marka ugu horeysa waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland goob kasta iyo meel kasta iyo geed kasta oo ay hoos joogto. Waxaan leeyahay 26 Juun ku gaara 26 kale soo socda bashbash iyo barwaaqo. Taariikhda 26 Juun waxay koobsatay dhammaan waxa aynu lahayn ee aynu maanta halka ku fadhino ayay koobsatay. Waa taariikh leh 76 sannadood oo aynu ka soo tirsanayn maxamiyaddii Ingiriiska. Waa taariikh 76 sannadood ay dhexdeeda ku duugan yihiin taariikh aan yarayn oo ay ku jiraan halgamo kala duwan, heshiisyo, waayo iyo waqti badan oo isbedelay. Waxaa gudaheeda ku jira dagaalkii koowaad ee adduunka, waxaa ku jira dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa ku jira halganno fara badan oo 21 sannadood socday oo ka mid ah halgankii daraawishta, waxaa ka mid ah halganno badan oo gumaysidiid ah oo ay ummadda reer Soomaaliland u dhammayd meel kasta iyo waqti kasta oo ay joogtay. Waxaan dib u tuurayaa maskaxda, waxaan odhanayaa miyaynu jeclayn in Ingiriisku inoo yimaado? Muxuuse dalka u yimid? Maya, maynan dalban, mana aynan jeclayn inuu inoo yimaado. Waxaynu ka mid ahayn markii qaarada madow loo tashaday 1884 ama Partition of Africa la yiraahdo, dadkii la doortay in Ingiriisku qaato baynu ka mid ahayn. Choice-ka mayna lahayn inaynu soo dhaweyno oo ku dhinaano kaalayna qabso. Waxaana lagu qaybsaday markaa dhigo iyo lool oo ah waxaan ay gaaladu ku timaato latitude and longitude, ama dhigo iyo lool qof kastoo Soomaali uu sidaa u garanay. Ingiriisku wuxuu dhulka yimid qofafkii ugu horreeyey 1886, 1887, 1889, 1890. Waxaa loogu soo horreeyay berbera, meelaha uu ka soo degay Ingiriisku. Muxuu berbera u yimid? Berbera ujeedadiisu ma ahayn inuu Soomaaliland inteeda kale u gudbo, ee ujeedadiisu waxay ahayd inuu cadan oo uu u hilib la'a yahay uu berbera hilib iyo subag uga helo. Dabeedna marba marka ka dambaysa halgankii daraawishta ayaa ku bilaabmay. Wuxuu khasab ku noqday intuu uu berbera iyo burco berbera iyo shiikh dhexdooda. Maalintaa ayuu wuxuu dhismo ka bilaabay magaalada Burco la yiraahdo si uu ula dagaalamo halgankii daraawishta. Waxay waqti ku qaadatay dheer, markii dambena waxaa toos 1918-kii 1918-kii waxaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray maxamedii weyneed ee Ottoman Empire ama civilization-kii weynaa ee Islaamku lahaa ayaa meesha ka baxay. 1918-kii ayaa qodobkii ugu dambeeyey la laalay, ama xukunkii ugu dambeeyey ee Ottoman Empire-ka wixii la odhan jiray la laalay. Waxaa dagaalkii koowaad ku ahaa heshiis Jarmal iyo Turkiga ayaa isku alayans ahaa, Yurub iyo Maraykan iyo inta kalena alayans bay lahay. Jarmalka iyo Turkiga lagu jabiyey dagaalka, labaduba waxay taageerayeen halgankii daraawishta, oo dad bay u soo direen tareex hubka u sameeya Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Isaguna daqiiqa sannad ka bacdi ayuu la jabay. Ingiriisku markaa ayuu go'aansaday in uu Soomaaliland isku ballaariyo. Dad badan oo reer Soomaaliland odayaashiis iyo waqtigoodu waxay la galeen heshiisyo.
heshiisyada lala galay waa heshiisyo qoraal ah oo halkana lagu qoray cid walibana la gashay. waxaan u yeerataa taabanaya toddoba taariikhda 26 June awoodda taariikheed ay dalkan ku leedahay ee aanay ahayn laba kelmadood oo la iska daba yeeday. ma dhammayn karo haddaan is iraahdo dhammee waan soo gaabinaya. waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa Soomaaliland. Soomaalilanta aynu maanta joognaa waa mid lagu naalloodo, waa mid lagu niyaariyoodo, waa mid raaka badani effort ku bixiyeen hanti, magac, maskab iyo awoodba. reer Boorama waxay xagga hore kaga jireen dadkii reer Soomaaliland dhisay. waxay xagga hore kaga jireen dadkii reer Soomaaliland dhisay. waxaan ku celinayaa reer Boorama waxay xagga hore kaga jireen dadkii Soomaaliland dhisay. reer Boorama magacyo badan oo abaal ah ayaa hadda loo yaqaanaa Boorama. magaaladii waxbarashada, magaaladii ilbaxnimada, magaaladii Soomaaliland dhistay, magaaladii aad iyo aad. waxaan arkaa magaalada Barxargeysa oo looga soo dalxiis tago magaalada Boorama. waxaan is leeyahay marka loo eego dalka intiisa kale waxaynu joognaa goob nabdoon, goob fiican, maalmo dhaweyd oo telefoon lala dhex maray ama ninka la dhex marayaa siduu doono ha u dhigee mikrofoonka, haya mikrofoonka lala dhex maray ma garanayno, ma mikrofoonka la siyaasadeeyey mise waxba hoosta ka hulaaqay, ma mikrofoonka qorshaysnaa. waxaynu ka soo qaadaynaa mikrofoonku inuu qorshaysnaa. laakiin mid baan idiin sheegay, haddaynu nahay anigu waxaan ka soo jeedaa geeska kale ee Soomaaliland, qodobka aan idin leeyahay hoosta ka xariiqa, waa laga yaabaa in rag yidhaahdo muxuudna koore sidaa u yidhi, laakiin haddana waa runta, waana biyo kama dhibca. haddaad maqashaan Soomaali baa Soomaaliland rag, haddaad maqashaan Soomaaliland Soomaali baa Soomaaliland rabta. Soomaaliya Soomaalilanta ay rabta waa beesha dhexe. waan hadalkayga aan idinku celiyo idin ma gelin. haddaad maqashaan Soomaaliya Soomaaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Soomaaliland rabta. haddaad maqashaan Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe. waa niman ku qol bayin oo ku jiraan aqoonta ku haya. war warkaa ma garateen? war halkan inagaa kaga adag. haddaynu badda xamar isla tagno, qoladayada xaggaana idiba xusuusan mayso, 9,000 oo aanu sheeganayno oo naga belaysan baa naga horeeya. yaa nambarka aanu ku dhacayno cid garanaysaa ma jirto. reer Boorama waa runtaan laygu yaqaanaa, runta ma idin sheega. yaa waxaan idin leeyahay liba ku qoobad bay ku jiraane
toobada aan ku hayno soomaalilan la wada leeyahay oo laga wada arrimiyo oo laga wada taliyo oo aynu ka wada tashanno oo aan cidina go'aankeeda lahayn oo loo dhan yahay ayaynu rabnaa sow sidaa maaha aad iyo aad baan isalaamayaa guul baardi rabtay.